السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا صحبت دمانت سودو هذا قام فرنك سودو هذا وحين لشير كرين يا وكرين كان وكرين بعاده هاي وحيال بدن أيو داوي هاي وحيالها سو كم ذا هدي وش جاك أقول هذا هاي جدود فنون يريس وجدودا وكا داوين يا هدي أقول هذا عند هوستو ذا مذو وكا داوين يا hadii wajiga ka fuulay madow uu ka daweynayaa kalarkaagii hore ayuu ku soo celinayaa oo daabiciga ahaa uu toos ku soo celinayaa dad baa jira wajiga ka qayirmay marka uu hadduu wajiga ka qayirmay uu ku soo celinayaa kareenkan mana kareenkan waxa ka suubsanaynaa waxay tahay waa bris briskas way bas ayaan ka suubsanaynaa marka asxaabta qaaliga nala daawasa u suubsanayno daawashadina quruxda badan iyo commentigina quruxda badanna way ka meel celinayaa aad baad mahadsantiin Soomaaliye dhamaantiina waxa soo qaadanayna briska marka soo qaaday briska waan soo dhaqay waan soo nadiifiyay marka soo nadiifiyay waxa soo qaatay biyo waan soo qaatay biyaas oo ah kuwa macaan dabkan saartay briskan ku shubay waa sugay muddo adiga hal saac gudaheed aan leeyahay sorry hal saac sugaya hal saac markaa sugtid uu bislaanayaa uu googo'ayaa markuu googo'o waa qaboojinaysaa markuu qaboobo ayaa soo miirisaa markaad soo miirtid inta adiga markaad isticmaalaysid waxa ku soo shumanaysaa weel gooniya inta badana meel baad diganaysaa markaad digatid waxaas inta isticmaalaysa soo qaadanaysaa waxa kale soo qaadanaysaa suuf suufkaasaad taas u dhexgelinaysaa inta isticmaalaysid wajigaaga dhan ayaa ku masaajeynay mara ku masaajeysid waa sugaysaa waxa sugaysaa muddo adiga 15 daqiiqo sugaysaa uu qallaya markuu qallo wajiga dhan uu taagmanaya markuu taagmado waa iska dhaqaysaa markaa daqdiid mid kale waa suubin kartaa oo inta isticmaalaysaad gelinaysaa frinjeerka markuu baraf ku noqdo barafkaasaa rabaa wajigaaga dhan inaad ku raabaysid markaa ku raabaysaa markaas diyaar waaye waa sugaysaa intuu ka qallalay ayaa sugaysaa markuu ku qallalo markaas yaro markaas waa iska dhaqaysaa markuu ugu horeysana wajiga gorto waa inuu nadiif yahay wajigaaga nadiif oo qalan baa rabaa inaad marisid marka saas aad ku hadisaa maalin kasta waa isticmaalaysaa ha iska kala goynin saas isticmaal waxa marka iska kala goyntoos isticmaashid ayaa dahaysaa alxamdulillaah faa'iido ka arkaysaa wajigaaga arkaysaa isuu si dhalaalayo mar uu si qurux samayo wixii madow ka baayo indhaha hoostooda hadaan shirarka xiratid madow ku leedahay kulli uu ka caawinaya marka indhaha korkooda xataa hadaa madow ku leedahay uu ka caawinaya wajiga wuxuu kaaga dhigaya baby face uu kaaga dhigaya marka insha Allah arki doonta adiga faa'iidadiisa wax adiga si kala goyntoos u wad markaas ayaa arkaysa faa'iidadiisa marka waa intaasi maanta noogu egtahay kareenkeena intaas noogu yahay maanta waad ku mahadsantiin daawashadiina salaamun alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh.